kaliya maaha inuu wanaag arag leeyahay waxbarashada contribution badan buu ka geystay iskuulka magaaga ee qaxootiga baskii loo iibiyey dhaqaalihiisa ninkii urweye weeye. Wanaag arag media. Muqtasudan aad u mahadsan yahay shaqaha gar la'aana oo ardaydu ay aad ugu xiraayeen ilaa uu sii qiideyn jiray inuu qayb ka ahaa baahinta barnaamijkaasi inuu ku barkeeyo iyo dabagalkiisa. Habeen kasta 3-4 baan guriga ku kula socon jiray. Aniga mar hore ay ugu dambeysay xataa maaragtay macallimiin Soomaali wax ku sharaxaysay inaan dhageysto oo ay soo xusuusisay wax badan oo aan kala socday halkaas. Marka wanaag arag oo runtii ahaa meel aan anigu habeen kasta booqdo oo aan casharada aad ugala socdo, runtii isaguna aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa. Wanaag arag oo runtii anigu aan aad ugu taxanahay, waxaan aad uga helay maalin uu booqday ardayad gurigeeda uu ku booqday. Gabadhaas waxay noqotay iron bay noqotay, say wuxuu maaragtay uu TV-guna website-guna u soo gudbiyey iyaduna ay uga hadashay barnaamijkaas. Runta BDRC dhexdeeda dadkii aan mushaarooyinka guddoonsiinay waxaa ka mid ahaa website-ka wanaag arag oo runtii qabtay shaqo aad muhiim u ah oo wasaaradda waxbarashadu ay u baahnayd. Maaha oo keliya shaqadii koowaad ee uu halkan ka qabtay maamulaha iyo maxaan ku irahdaa ownerka ama ninka mas-uulka ka ah Suudaani, shaqo fiican oo uu hore usoo qabtay baa waxay ahayd inuu iskuulka Margaaga oo runtii dhibaato ay ka haysay transportation-ka uu u sameeyey qaadaan ururin, dabadeedna uu halkaa bas uga gaday. Waxaa sidaas oo kale shaqo lamida uu ka qabtay dugsiga sare ee magaalada Eel oo iyana Eel iyo magaalada Eel labada magaalo u dhaxaysa meesha la yiraahdo Daawad iyo Beday, iskuulku dhexdooda ku yaala masaafo dheer baa arrintu soo lugayn jirtay. Clipkaas anigu aan aad u daawaday, runtii labada clip aan daawaday, shaqo aad u muhiima buu ka qabtay. Dabadeedna halkaas bas ayaa oo ilaa hadda shaqeeya oo aan soo arkay Eel kusoo arkay baskii beriga uu u gaday oo uu tabaruca ugu sameeyey website-kiisa. Aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay Mr. Suudaani. Suudaani laftarkii wuxuu ahaan jiray macallin, marka macallinka qiimihiisa ayay tusaysaa jacaylka uu ardayda u qabo, damqashada uu ka damqanayo ardayda masaafada dheer lugaynaysa. Waa nin macallin soo ahaan jiray, macallinkuna sidiisaba waa waalid. Markaas waa macallinnimadii ayaa ku dhiirigelisay runtii inuu shaqooyinkan hadda uu gacanta kula jirana qabto, kuwii horena uu qabto. Mr. Suudaani, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay hawshaas iyada ah ee aad la qabatay wasaaradda waxbarashada hore iyo gadaalba. Waa mahadsan tahay barnaamijyada waxbarashada ee hadda duubitaanka uu socdo iyo kuwa mustaqbalkana uu sii duubi doono, caruurta Soomaaliyeed ee reer Puntland uu u gudbin doono. Website-kaas anigu aad baan ugu xidhnahay booqasho wax taa sameeya inuu guryaha ku booqdo caruurta si uu u dhiirigeliyo una tuso meelaha ay kala socon karaan casharada. Aad iyo aad baad mahadsan ay noqotay wax dhaba maantana 1210 oo isugu jira grade 8 iyo grade 12 ama 8-aad iyo 12-aad ee maanta imtixaanka galayay ay duuban tahay la geliyay YouTube-yadii, TV-yadii baahinayaan, YouTube-kii wanaag arag laga baahinayo oo isagu dad badan ay ku xiraayeen.